ninka meeshoo jir ma ogtiina wallahi bilow dibta wallahi mirin saaxib hallo dilaa lawo saaxib lawo lawo dhinaca jihaa ka imaato halna hal jihaa ka imaato aniga taas aniga saaxib saaxadaas ma qabne dhiig waa haysatiin anan dhiig waa haystaa meeqa meeqa dhiig haysatiin war maashaan nagu jiro nin yahay asina dhexdooda imaanaya wada adig raacay hal qof ma dhinne hal qof ma dhinne afar qofoodaa dhimane labaa dhiman ara hal qofaa dhiman waa dhiman labaa dhiman saddexaana labaa dhiman de laba ma u degayna ya isla jiraan ma laga yaabo waan isla jiraan dadkaan warkayga maqla maanta dhagna codkii laba qof waa maxayn dheeriyin zoonka dhexdiisa ku dileenaa nadijiinayo ana adiga idinka jooga zola waraa kaal intima war kaal intima waraa kaal intima zonka dhinaca soo kusi dhiigaaga cunaa anaga nala soo simo cabitaan cabitaan yahay cabitaan buda yahay diga diga Wow! Ah! Yeah, that's it, man! I'm not gonna do it!